بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أصحاب تيدا سورة دوالة وولاشي نيلهان كوكين. ما انتو حاني وذا عبتان كان قروح ذا بدن لأد أركتان يا وعبتان قروح بدن ما شاء الله. إيه أنا محاولة ما قعب حينا حين افتاده مركز دان قروح ذا بدن لويا لا عبتان كينا أد كي أد كو قروح ذا بدن لغا مشاكين كرا أصحابي فيديو قبلا ويدامات ila fiirso waa hubaal inaad ka helaysid soomaali maxay ku maamaada wixii ishiisu ku deeqda untiisu ku deeqda maahena maamahayadii marka ka faa'iidayso wanaagsan asxaabteeda waa cabitaan qurux badan kaala iska arag ah yaa ilaahay maxaa ku ogeedeen qurux aa ku ogeedeen soomaahan ka faa'iidayso wanaagsan fiidiyoga hadda noo bilaabana asxaabteeda marka cabitaankeenu wuxuu ka kooban yahay ayaan ii soo bandhigayaa. Wuxuu ka kooban yahay canab, geedkan maxaa u taqaaniin canab, blueberryna waa la dhahaa, canabna waa la dhahaa. Markaasaa canabka madmadoog waa canabka asaas dhowr nuuc u kala baxo. Marka halkan waxaan ku haysanaa cinib ama blueberry, halkan waxaan ku haysanaa buskud oo buskud baleena waaye, buskud oo dhexda cream ugu dhegan yahay ma ahan. Halkaas waxaan ku haysanaa caano, halkan waxaa noogu jiro cream mashiinta aan ku shiidan lahayn. Laba koob waa ku sharaxanayna cabitaankeena. Intan waa straw-gaas waaye, marka straw-ga meel kastuu yaalaa waa straw iska caan ah. Marka anagane cabitaanka ayaan ku sharxanaynaa insha allah marka ila socda sidaa u qurxinayo iyo sidaan u hagaajiyey. Marka hore labada koob ayaan soo qaadanayaa, waxaan ku shubayaa blueberryga ku shubayaa, xoogaa fiican marka hore ku shub. Ambokay kistaasaan ku shubay, intaasna waan kasoo reebtay. Hadhow waa rabaa inaan kor uga sharaxdo. Waa ka saaxda gudahan ii tusiyo. Xoogaa fiican aan ku shubay, marka waa ka soo gudihiisa. Diyaar waaye, marka waxaan dhiganaynaa xaggaa dhiganaynaa labada koob saasaa u diyaarsanay. Waxaan soo qaadanayaa mashiinta aan ku shiidi lahaa buskudkii caanaha isku shiidaya. Buskudka ayaa mashiinta ku shubanayaa, buskudkana wax yar aan ka reebana oon ku sharaxdo, laakiinse buskudka badanidiiska waa shiidayaa intiisa badan. Waa kasaa intaasaa ka reebay. Waxaan ku shubayaa caanaha. Waa kasaa intaasoo caanaha ku shubay. Haddii aad rabtid waa kasii badsan kartaa caanaha iyo buskud kale badineysaa. Marka ana hadda waxaa rabaa laba koob in aan sameeyo. Shiidayaa alaabta, waxaa laga rabaa in aad saa'id u shiidid oo buskudka uusan guruf guruf kaaga yeelanin, yaa kuskus uusan kaaga yeelan sida u taqaanidba. Marka inaa saa'id u shiidid isku day oo caanaha iyo buskudka saa'id isku dhex galaan. Waan soo shiidanay, waxaan ku shubanaynaa koobabkii aan soo diyaarsanay. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, waana smooth
markaan shubaayo ayaa ka dareemi doontiin siduu smooth u yahay. Intan waxaan ku haysanaa creamkii, intan blueberry-ga halfkii aan ka reebanay, intan buskudkii waaye, kaasan saaid soo buuxiye. Kan marka haafa ka dhigaya, kan waa inaa haaf ka dhigaa. Xoogaa ayaan kasoo shubay, waa kana waan soo celiyay. Wax kale kuma soo darin, laakiin caanihii buuxay lee haaf kasoo shubay. Marka intaas dhiban waxaa rabaa inaa sharaxaadeedu ku buuxiyo. Marka ila socdaa, waxaan soo qaatay bacdi oo whipping cream-ki iigu jiray, waan ku sharaxayaa. Sidaas ugu soo wareeji ilaa iyo uu kaaga buuxsamo, ilaa ay afka keen. Waa kasta diyaar waaye. Sidaas quruxda badan laa kusoo hagaajiyay. Kan kalenta haddana ku shubeenaa kariimka, ku sharxeenaa. Caanaha kariimka gudaha ma u galaayo, sidaas luu kor usoo saarnaanaya. Juuskaadan uu ku sharaxeysmayaa. Koobka dhan wada gaarsii si uu hadhowtine, markaa sharaxaada kor ka saarantii kuugu cishoomaya. Saasaan ugu soo waxeenay kariimka. Haddana waxaan rabaa inaan saarsaaro blueberry-ga. Qaandadaa ku saarsaari kartaa, gacantaada ku saarsaari kartaa, sidaa doonto u saarsaaro. Marka aniga hadda waxaan ku saarsaarayaa qaandada, saan ku saarsaaraya. Saar kadibna ku riix marka soo dhacaayo, gudaha u geli. Waa kasa saasaxa usoo saarsaaray canabkii. Haddana waxaan saarsaarayaa oo aan ku sharaxayaa koobkan kale ayaa canabka ku sharsharaxayaa. Liga dhacay xabadaas, xabad kale ayaan soo qaadanaya. Saas ayaan usoo saarsaaray. Haddana waxaan saarayaa buskudka. Buskudka waxaa u baahanahay hal xaba bas. Xabad kalena waa soo saaray. Marka waxaa rabaa istarooga inaan geliyo. Kalarkaasaa soo doortay, kalaro badan uu qabaa. Laba xabo oo isku nuuc ayaan soo doortay. Marka kalaradiisa kalenta waa kaasaa istarooga kalaro badan uu qabyaa. Soo kalarkaa rabtid ayaa ka dooraneysaa oo jooskaada ah. Waa kaasaa sidaan quruxda badanla ayuu ku soo baxay. Hoos mujadin, hoos canabkii aa ka muuqda aa loo jeedaa. Caadi ma ahnaan ku dhawaa alaab nafaqeysan: kriin, canab, caano, buskud. Intaas uu ka samaysan yahay. Haddaan kaamiradu kusoo dhaweeyo.
ما قروح بدنا يا عادي ماهن عادي ماهن ما شاء الله تبارك الله، وألعب آدي آد وقروح بدن والله أنا عادي إهين قروح بدن يا أيضا صان أو محي هيتم وان ميسك قدد كسو هجاجين آيو أو محي هيتو ماشي أنا عانا كاستعمال جوس قدود كاستعمال آي إن شاء الله ونسو جيلين دونا إن شاء الله مركا وحيالة بدن إذن سودا ولا شين إلهان كوكين عبيتانو قو قروح بدن أو روماتيك آه محيالة بدن أني سودا سو إنا كهر رعما في عنا محيالة دهاي وحي إشي سكو داخل إي أونتي سكو داخل سامعين مركا واكنا هدا alaabtan quruxda badan aan iiga soo tuuray cabitaankii kasii horeeyay waad aragteen siduu qurux u ahaay maasha allah tabaarakallah qaybaha cabitaanka iyo qaybaha cuntada qaybaha guryaha carfinta waxyaalo badan aan soo wadaa marka ka faa'iideysi wanaagsan channelkayga waa channel qiimo leh maasha allah oo maxay heeto isleenahay wax badan ayaan kusoo faa kordhin doonaa insha allah waxyaalo badan oo xiiso leh aan soo wadaa marka haydarinaha isuga madama ay idinka hor dhacay waxyaalaha aan soo wado insha allah biidnillah alaabtan quruxda badan la iyo alaab kale oo kasii qurux badanba waa idin soo wada marka ka faa'iideysi wanaagsan haddaa nala joogi jirtay soo dhawow gambar soo qaado haddii aad maxay ahayd nagu cusub tahayna subscribe like share comment intaba hanaga iloobin ood ku mahadsan tahay la joogaada quruxda badan la iyo sida aad ii garab taagan tahay marka waxaan leeyahay asxaabta cusubna soo dhawaada qalbi furan.